Today I'm visiting this halwa factory. Let me say factory. It's a small place where they make halwa. I'm with Zakaria Bukhalson. This is his place. So he's gonna give us like a little tour from the beginning of halwa till they finish it, till they put it in bags and bring it to the shop. المحك سمسها ما شاء الله عقوس سمايا فرن هذا من كم واحد قيبتنا أنت كنت تسوي حلوة ذا وحلو سمايا حلوة ذا أوتن أيلو سمايا وحلو دياريا معلمها عيد كده من أيلو دياريا سفر حتى لو لقى بسلا بدوينها سمايا okay so Alwa and the cookies he makes them for Eid day he said like normally his the business is going well But with Eid, it goes very well. People buy a lot, and people sell a lot. He sells a lot. Okay. Turk the same, guys. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Meshan wa fornada halwa bukhalson zakariya waaye. Halkan waxa waaye ayadoo bilaaw diin sharci ayaa laga dhumiyay. Hadda waxa lagu soo waraanjada hadda ayaa la bilaabay rabaa si la isku kari lahay halwa isugu imaaleed. Hadda waa diin sukarta lahay waraanjada waa hadda waxan u shaqeynayo. markii saan lagu sameeyo waxa lagu sii daraa subaga ayaa lagu daraa si ay maxuu ay iskugu darsanto subaggii iyo waraangadii iyo maxuu ay biyihii markay isku dhalaalaan kadib biyaha shaariga ayaa kor laga siinaa si tartiib tartiib qiyaas ayaa loo siinaa kadib maxuu ay sacfiraan baa lagu daraa waxay noqonaysaa xalwadii oo maxuu ay soo bislaanaysaa ayay noqonaysaa
اوكي مركان وبسكوت كم وصلنا كم بسكوت كماكينه كسو هاري ايام هو هاي قفكي اي اسكلا ماكينه كسو هاري حقي سوى مركزان الله وسلامي عيالك يا ابو باشال مركي او عيالك غري لغي كم حاله ولا لتر بالمثل الشمس عمل اي اسكلا شاد على سوق هذا سيده سالوها بي مركا So guys, this was it for a halwa tour. This was very educational. I didn't know halwa took so much time and so much hard work. You could see all the men working hard. You can see they're doing very well. And the cookies, they smell so good, but I'm fasting so I can't eat them, sadly enough. So this was it for today. I hope you all liked it. Follow me on Instagram. RASHIDD88. Follow me on Twitter, Mukhadisha Summer. Guys, this was it. And take care. Eid Wanaksan. Have a good Eid.